شركه نجح كونستراكشن كومباني ayaa waxa ay hirgelisay masjid weyn kaas oo ay ka hirgelisay xaafada jigjigeer ee magaalada Hargeysa waxana dhaqaalaha masjidkaasi ku baxay iska soo ururiyay dadka xaafadaasi ku nool halka shirkadda najaxna ay hirgelisay dhismaha masjidkaasi ku dida gacanta ku haysay dhismaha masjidka iyo masuuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay shirkadda najax construction ku aamaneen qaabka quruxda leh ay u dhiseen masjidkani masjidkeena qiimaha badan waxa uu ku dhismay waxa markii hore lagu qandaraasay oo shirkadda najax ay ku qaadatay $279,000 iyo $792,000 ayay ku qaadatay laakiin waynu naqaanaa oo dhismo walba markuu bilowdo dee waxna uu ku kordhaa siyaadana waa timaadaa maanta masaajidku wuxuu ku furmay caawaynu fadhino dhisme iyo qalabba waa $320,000 iyo $450,000 waxaan runtii u mahadnaqayaa shirkadda najax oo runtii dhismaha masjidka ku farayaraysatoo dhistay waan u mahadnaqayaa kumay koobnayn dhis keliya balse way ka qayb qaadato waxna way ku darsatay najax markaa waxaan leeyahay iyadana ilaahay ha ku najixiyo dhismaheeda iyo hawlaheeda iyo arrimaheeda oo dhan ifgooda iyo aakhiradoodaba allah ugu islaaxiyo hadnaqaya shirkadii dhismahan iyaduna fulintiisa lahayd ee najax oo iyaduna si tayalo oo wanaagsan u dhistay shirkadda najax oo ah shirkadii dhistay oo aad arkaysaan quruxda masaajidka adayga iyo tayada meesha ka muuqata oo sidii uu sheegay aan aaminsanahay inuu yahay masaajidka ugu qurux badan caasimadda ama ka weliba waxaan isleeyahay masaajid ka qurux masaajid ka weyn mooyaane masaajid ka qurux badan aan caasimadda ku olin maan rajaynayaa ilaahay ha barakeeyo dhammaan dadkii dadkii ka soo qayb qaatay masaajidkan iyo in maanta halka la soo gaaray ilaahay waxaan uga baryaynaa sidii culimadii ugu horreysayba ay tiriin ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkooda ku daro ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland iyo Cumar Jaamac Maxamuud oo ku hadlay afka shirkadda Najax Construction. Masaajidkan wuxuu socday muddo 2 sano oo wax yar la, waxaana shirkadda Najax Construction ay juhdi iyo dadaal gelisay inuu noqdo mid ka mid ah masaajidada ugu quruxda badan ee ka dhisan caasimadda Soomaaliland. Masaajidku wuxuu leeyahay maktabad, wuxuu leeyahay qaybtii dumarka, wuxuu leeyahay meelo fara badan oo suuliyeeyay, xamaameeyay, meelihii lagu weysaysanayayba ah. Masaajidkan muddadii uu socday waxaanu dadaal weyn gelinay inuu noqdo ka ugu quruxda badan, ka ugu adag, wuxuu qaadi karaa dhisme 8 dabaqa. Biraha ku jira iyo dhismaha ku jira way yar tahay magaalada wuxuu ku jiro. Taana dadaalkeeda waxaa lahaa guddida masaajidka oo dooratay inay wax tayo leh ilaahay ha barakeeyo dhisaan, wax qiimo la dhisaan, ayaa dadaal ilaahay ka sokii shaqaalaha iyaga iyo xirfadlayaashayadu muddadii ay wadeen dhismaha ay ku faraadeegaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa guddidii u dhabar adeegtay ee habeeniyo maalin aan ka dulqaaqay. Runtii masjidkan waxaa galay dadaal badan iyo juhdi badan, waan ku muuqda. Waxaan odhan kartaa masaajidda Hargeysa masaajidka ugu quruxda badan inuu nahay. Waxaan ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala sida ay u qurxiyeen masaajidka, in quluubta dadka ku tukanaysana ay qurux badato. Haddii la yidhaahdo dadkii masaajidkan fikirka iyo maxamaskaxda iyo haddii la kureeyay maalka iyo muruqa intaba isugu geeyey si inuu ugu noqdo dhismaan aan caawa furayno, ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaan ciddii ka qayb qaadatay masaajidkan cuud iyo caqliba in ilaahay subxaana wataala ka abaaliyo oo ilaahay dambigooda ku dhaafo, ilaahayna subxaana ugu naxariisto. Cabdikibaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Kariyal, Hargeysa.